shimbirka galayrku waa shimbir laga helo dhammaan qaarad waliba oo ku taala dunida. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Haaji Ismaaciil ayaa sheegtay inuu dhintay shimbir galayr ah oo dhawaan oo dhaawac tamniin ah ka soo gaaray garabka kadib markii uu ku dhacay xadhkaha korontada ama laydhka. Shimbirka ayaa ku dhintay magaalada Lawyacaddo oo ka tirsan gobolka Awdal iyadoo loo sii waday dalka Djibouti halkaasoo la doonayay in lagu soo tabiibo. Shimbirka ayaa la sheegay inuu ka mid yahay noocyada ka sii dabargo'aya deegaanada Somaliland iyadoo sababta loogu dadaalayay ay xukuumaddu ku sheegtay in lagu yareeyo dabargo'a shimbirka galayrka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Haaji Ismaaciil ayaa sheegtay in shimbirka ay u sameeyeen dadaal walba oo lagu dabiibayo aynay Somaliland muhiimad gaar ah u leedahay daryeelka xayawaanaadka. Waxay sidoo kale faahfaahin ka bixisay sababta keentay in shimbirkan uu geeriyoodo intii lagu guda jiray dadaalka dabiibkiisa maadaama oo loo qaadayay dalka Djibouti. Waxayse marka hore sharaxaad kooban ka bixisay qaabka shilku u dhacay iyo sida lagu soo helay shimbirkan. Waxa lagu qiyaasay ilaa 8 bilood meelaha muuqaal ahaan u weynaa waxa uuna ku dhacay xadhkaha laydhka taasoo keentay inuu dhaawac culus ka soo gaaro garabka, ayay tiri wasiir Shukri Haaji Ismaaciil. Nimco Ciimaal Mahamud, Bulsho TV. معمل ما وقتها عندما العادة هدي بدل لقاعة صوت دريو نتقيل كرتين أديك إيدها بديكو تشوغا قريقا يقو بتاع الشغل هدما معمل بوغو حرومها صمت العمل دهب شيد سيادوها الشو سمكارك صمت الأوعي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنطقيقوكو هذا ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإشا بلكتيدا انتو سوغد لنايو هذا البرقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هادبا محمل سوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نجلسو حريد نمبركا جابا.